أفري لباتن كي ساعي نصور دافنة حافظة هرلة أيو كوفة تاي ويبيك الشابيلة مرا برتمها مقالة بلد وينه يدو انت بدن قطر فر بدن أي كتاقن تهاي اسكو سعود كا دادك أيو قاديد كا حالة دو أيام مربا مركا كدن بيسا كسيد دريسا إسلام مركا أنا دادكو وحي أباهن يهين قرم الدق دقا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلهي وحكاله الحمد لله بيافة هذا بلد وينه وحين أقدر استفجوك وحكا غبان أنا مجوغان دد عريامين ويلو مر هرا اللي بيحيي واحد هاي هذا أما وحنكوري إيش هيك تأكلين أو إلا هدا دتكس عوينا مارك إلا مقدارة هدا نوا إيش هيك بيه ووجه دوا صابتين دتكنوا حب هايين بناك سيدوبي الحمد لله أرتي لا ما هتسكلا يعني حالا دنا وجه الدين كله واحد مارك تهدا الشجع معهن بيانا أمضى كل حجران بيانا غرق حافظة هرلود جناين هذا ugu dambeys waxa laga qaxooyaa kulli biyo xoogoodana ma hatay soo bilaabeen dadku waa iska tabarley maadaama dadka tabarleyhi biyahan waa u joodeen inay kor u soo socdaan hoos uma socdaana haddii dadkina waa iska yaabiyeen in walba kulli meesha ku maahan la nafta soo la carra waxbana ma hayo fatahadaha haddii inta aan arkayno waa wabiga wabigi nooma dhawo oo muddo noo jira waa biyo banaann socdo oo magaaladii iyo xaafadihii soo barakiciyay oo magaalada xabartankeeda saan u galaa hadana in ummada rebelada weyno maalin kasta fatahadan ay ku ay dibkan ku hayso ayaguna kama tashtaan maamulkooduna wax talaa kama keeno la alhamdulillah marku horeysa ilaah baa maha iska subhana wa taala in sawafeen nasiyeen macdan barwaaqadan biyan ka dareegnay ilaah noo gargaaray oo fatahada ugu shabeela in kaliya arkayna xaalada roobka day lixaad leh ka day ku sheegay waqooyiga beledweyne runtii marka ma sha Allah hada xafadi waa laga wada barakacay dhamaan waxa la wada barakacay tuulada ka hareeraysa magaalada beledweyne xarunta gobolka Kiiraan runtii ma sha Allah dadku way nimceysiin ilaa hada gurmad ma haystaan laakiin biyo dhaamis ayay heleen laakiin wax kale ama cunno ay wax kale ma haystaan laakiin waxay haystaan gurmad biyo xagga biyaha biyaha ayay lahayn wallahi ani ilaa hada waxaan ogaahay saddex in aan ku sheegay qoys ayaan ka soo baxshay biyaha maadaama asaaka biyaha ilaa waxaan daabtay inaan taga xafadan karo ay kooshin marka runtii dad badan hada ka baxaan waa jiraan inta badan dadka hore ugu baxeen biyo baxayoonkii aragtay hore ay ku tusaale qaateen way ka wada baxeen oo qaar yara ku hore ayagana sameeyeen baxnaan biyo la ka saaka waxa ka booda in laamiga iyo buundada marxawad marka dadku ugu dambeysay saaka ay ka bixayaan falle alxamdu biyo baxad hore ka sameeyay arta dhanka adil yaa nafta ama dad ku dhimana way ka yartahay maadaama dadka in badan ay ku baraarugeen ay tahay magaalada meel biyo gal ay tahay ma jiraan wax gurmad ah oo ay sameeyeen mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo kan maamulka Hiir Shabeelle muddooyinkii dambe ayaa waxa xaalado dhinaca nolosha ay ka taagnayd magaalada Bardweyne ee nawaaxigeeda kadib markii uu ku fataay wabiga Shabeelle qiyaastii in ka badan 15,000 oo qoys ayaa ka barakacay fatahada uu sameeyay wabiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Bardweyne xarunta gobolka Hiiraan Saxaaq Rashiid Maxamuud Galmudug TV Bardweyne.